كلسن تي في وعدك شعبك حلبنا دي وعدي عبد الرحمن محمد تليانلي ودمان تود الله اللي ورباهين تايا شيغين وعدي عبد الرحمن محمد تليانلي او اساغو شرحنا قدوميا اقرا وكيلاد سوماليلاند كاسي او لا شيغين وهلي سيديد يسودن عود هلك باش محمد فرح او اساغو نو تاغنا قدوميا اقرا وكيلاد وهلي سغالي سودن عود بلسم مورانكي كدعاي غلاها دبدي وحاي حلبانادني شيغين اني دمان تود عوديين حلبان عبد الرحمن محمد تليانلي ونا قونسين قدوميا رسمي غاي قلاها وكيلاد سوماليلاند وحنا هذا لدو دي كميدها أنا أقول حلبان عبد الرحمن محمد جامع أو حوك سقالي صدق كي حلبان أو عدي عبد الرحمن محمد تريلا أنا أقول حلبان أحمد محمد نور درسدي كده على قلها وكيل هذا اللي جود دوري قدوميها قلها وحنا لكن كعديني يا هنا عد كيسي عبد الرحمن محمد تريلا أنا أقول ما قاعد يقول هاي حلبان محمد سأل حقة waxaan halkan ku cadeynayaa doorashadii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayay gudoomiyaha golaha kadib markii uu baneyay gudoomiyihii hore mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi waxa doorashadaas aan ka dhacday ee mudaneyashu ay codkooda ku dhiibanayeen waxaan cadeynayaa inaan kamid ahaa mudaneyashii codkooda siiyay ee murashaxii gudoomiyaha u tartamayay ee ahaa Cabdiraxmaan Talyanle magacaygu waa Baar Saciid xildhibaan Baar Saciid Faarax waxaan u codeeyay Cabdi Raxmaan Talyanle anigoo miirkayga iyo maankayga qaba waxaan ka mid ahaa 93kii u codeeyay Cabdi Raxmaan Talyanle labada musharaxay tartamayay Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdi Raxmaan Maxamed Talyanle waxaan codkayga siiyay Cabdi Raxmaan Maxamed Talyanle waxaan ka mid ahaa 93kii xildhibaan ee u codeeyay Cabdi Raxmaan Talyanle anigoo ah xildhibaan Xuseen Maxamed Ciige waxaan halkan ku cadeynayaa inaan u codeeyay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo ah Saleebaan Yuusuf Cali Koore xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore halkan ku cadeynayaa inaan u codeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo ah xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas waxaan halkan ku cadeynayaa inaan u codeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle codkii golaha wakiilada ka dhacay anigoo ah xildhibaan Mahdi Cabdullaahi Maxamuud doorashadii golaha wakiilada ka dhacday waxaan gacantayda oo doortay anigu oo si cod siiyay Cabdiraxmaan Maxamed anigoo magacaygu yahay Rashiid Maxamed Ismaaciil kana tirsan golaha wakiilada xubin ka mid ah golaha wakiilada maanta codayntii iyo doorashadii golaha ka dhacday waxaan u codeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac midka weyne naalay sidoolay tahay anigu waxaan cadeynayaa inaan u codeeyay xildhibaanka magaciisu uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo ah xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxaan codkaygii siiyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxaan anigu u codeeyay anigoo ah Cali Sheekh Ibraahim Aareye xildhibaan laga soo doortay degmada Seyla waxaan u codeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo ah xildhibaan Cabdulqaadir Xasmaaciil Jirde waxaan halkan ka cadeynayaa doorashadii dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayay gudoomiyaha wakiilada waxaan cadeynayaa codkayga siiyay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle aniga oo xildhibaan maxamed xaaji yuusuf axmed waabeeyo waxaan codkaygii siiyay cabdiraxmaan maxamed talyanle aniga oo xildhibaan sayid elmi rooble waxaan codkaygii siiyay halkan ku cadeynayaa inaan codkaygii siiyay xildhibaan cabdiraxmaan maxamed talyanle aadan aidid kalsan tv hargeysa